iraad diriye kalane waxa uu xanuun la jifaa sariirtiisa muddo 20 sano ah xubnihiisa ayaa istaagay oo badidood ma shaqeynayaan haatan waxa uu kali ku yahay xanuun aan cidna ka gargaarin siyaad iraad diriye waxa uu la tacaalayaa xanuunka hayo aabihiis tan iyo waqtigii uu garaadsaday iraad ayaana caafimaadkiisa wax looga qaban waayay gudaha dalka aad baad mahadsantiin ugu horeyn aabe xanuunkiisa wuxuu bilowday muddo hore oo aniga aan yaraa lug iyo gacan dhinac midig ka bilowday marka dad iska reemiyaan hayn aabana reemiyo ahaa adiga gacantii lugtii wuxuu ku qaban waayay hawshii shaqadii miyiga muddadii waqtigaa ka dambeysana xanuunkaas aabe waa un sii wada un waa kusii kordhay waa kusii kordhay waa kusii kordhay waa kusii kordhay ilaa ilmihii waqtigaa dhashay oo qaangaar dhaafay uu hadda joogo xaadir yahay marka muddo aada u fog buu xanuunka soo bilowday 2000 ka hor xanuunka aabe waayay aniga 2003 meelahaas soo caliyeystay markaasaan ku baraarugay xanuunka laakiin ka hor wuu hayay xanuunka aabe welina waa ujeedaan oo xanuunkii waa ka muuqda sida arkaysan daawadayaal aabe iraad xubnihiisa ma dhaqaaqi karaan oo waxaa la jooga wiilkiisa oo wuxuu u baahan yahay in xubnihii la kala bixbixiyo lasoo istaajiyo bulshada soomaaliyeedna waxau ka codsanayaa in la gargaaro waayo waa qof dhiban muddo 20 sano ka badanna sariirtan jiifo bulsho badan oo soomaaliyeed oo arrintan ka warqabtana ma jirto waa dhowr mar warbaahinta ay gashay laakiin ma badneyn falcelinta ka soo laabatay marka bulshada soomaaliyeed waxaan ka rajeynaynaa inay aabahan soomaaliyeed oo dhiban oo waqtiga dheer halkan jiifay wax u qabtaan waayo in wax laysku qabtay adduunka loo joogaa waxaan rajeynayaa inaad caawin doontaan gargaari doontaan si maadaama muslimiinta loogu talagalnay isgargaaraan dhexdooda waxaan rajeynayaa inaad aabe iraad usoo gurma doontaan caafimaadkiisana dib u heli doono xanuunka faraha badan ee ragaadiye iraad diriye waxa uu sabayn cunnadii iyo cabitaanadii gabaabsi ka noqdeen sida uu sheegayo siyaad iraad oo ah wiilka dhibana iraad laakiin dawadan idinka isticmaalaysaan mar hore ahayd oo hadda afrika laga helo mar hore ahayd saas daraaddeed hadda haddii lagu soo wado iyada effecti dhib ku reebaysa anaguna waan dareenaa effecti dhib ku reebtay way noo suuroobi weyday inaanu dawadii u baahnaa iyo dhakhtarka u baahnaa iyo istaalka u baahnaa iyo tacaalka u baahnaa aan helno way noo suuroobeysa marka qaarkood kaayadaa ku xayirmaysa mararka qaarkood saan hadda kusii jiro biyaha iyo caanaha cabitaanka iyo adeeg bay noqonayaan waayo murqahana istaagaya xaaladda caafimaad ee aabahan oo aada u liidatay waxay qoyskiisu ka dalbanayaan shacabka soomaaliyeed inay ka caawiyaan sida aabahood iraad loogu heli lahaa caafimaad dalka dibaddiisa ah kol looga quustay dalka gudihiisa waxaan codsanaynaa in aabe nala ka gacansiiyo sidii uu dhakhtar iyo dawo u heli lahaa waxaan isleynaa anaga hindi oo kale haddii la geeyo isbeddel weyn buu dareemi lahaa su-aala waxaa tiraa lafshafti sideeda ma noqoto ilaahay baa caafimaadkii dawada bixiya laakiin waxaan dareemaynaa aada u ictiqaadsannahay hindi oo kale haddii la geeyo inuu nafis badan heli lahaa inuu nafis badan iyo dawo casri ah uu heli lahaa dhakhtar maaragtay qalab casri ah haysta uu la kulmi lahaa marka waxbaanu sheegsheegi lahayn hadda aan sheegin wax ka duwan baanu sheegsheegi lahayn dad badan oo ma ehela ama asxaaba ama derisa oo badan oo xanuuno badan ka cabanayo qaarkood meelo badan oo kasoo quusta inuu hindii la geeyo kusoo fiicnaadana waa aragna dhibbana iraad ayaa u baahan caawin deg deg ah si looga caawiyo xanuunka dhulka dhigay muddada dheer maxamed ciise koona shabeelle tv muqdisho